gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani cabdiraxmaan maxamed cabdillaahi ciiro oo kulan warbaahineed ku qabtay xafiiskiisa magaalada hargeysa ayaa waxa uu tibaaxay qodobo dhowra isagoona ugu horreyntii ka hadlay hoos u dhaca ku yimi qiimaha doolarka iyadoo ina maciishadu weli halkeedii taagan tahay taasi oo uu sheegay inay saameyn ku yeelatay nolosha bulshada somalilan dalka waa ka maqnaa waxoogaa waxaan ka dhoofay iyadoo shacbigu ay la fiicayaan oo ka cabanayaan sicir barar xadhkaha goostay waxaa soo noqday iyadoo weli shacbigu tiiraanyadii iyo cabashadii qabo waxaa soo noqday iyadoo la yidhi doolarkii 10,000 haa 8,000 buu tegey dadkii doolarka haysan jiray mar qura gacantooda ka waayeen 2,000 oo shilin doolar kasta maciishadii cuntadii badeecadihii midna qiimahoodu hal senti lagama dhimin taa macnaheedu waxa weeye qof kastaa wuxuu waayey 20% wuxuu haystay dadkii mushaharadoodu ahayd ee u badnayd lacagta somaliland oo ay ugu badnaayeen dadka wax dhisa dhismuhuna waa shaqasiyaha ugu weyn somaliland dhismihii wuu istaagay wuxuu isu taagay sarifka awgii maanta shaqo beel baa ku dhacay ummaddii weli tiiraanyadaasi way taagan tahay xukuumaddii arrintaa qorshe la iman lahayd lagu badbaadiyeyna waxay ku mashquulsan tahay ku-tacaddiga shacbigeedii oo saxaafaddu ugu horreyso kala qaybinta bulshada iyo dhulboob ayay ku mashquulsan tahay maadaama ramadaan soo dhowdahay xukuumadduna ay waajibkeeda ahayd inay qorsho arrintan lagu furdaaminayo la timaado hase yeeshee aanu muuqan inay soo wado qorshihii hawsha wax lagaga qaban lahaa waxaan usoo jeedinayaa shacbiga reer somaliland inay iyagu isu naxariistaan oo qof waliba maadaama ramadaan inoo soo gelayso uu jaarkiisa ogaado oo wixii uu ku tari karayo uu ku taro maanta shaqaalaha iyo ciidamada mushaharkoodu kuma filo awaynu ognahay waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa dhallinyaro isxilqaantay oo la sheegay inay qoysaska balballaadhan ay doonayaan inay qaadhaan ururiyaan rabadaanta maadaama kaalintii xukuumaddu gabtay mar labaad waxaan ku celinayaa ganacsataduna inay shacbigooda u naxariistaan dhanka kale gudoomiyuhu isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu ka hadlay heshiiskii ay wada gaadheen labada xisbi ee kulmiya iyo sidoo kale u cid kaasi oo u daaranaa inay dalka ka dhacdo doorasho ay galaan labadaasi xisbi isagoona gudoomiye xiro sheegay inaanay haba yaraatay suuro geli karin doorasho aanay u sinayn saddexda xisbi qaran walaalayaal waxaa la yaab leh in nin kale doorashan qabanaya somaliland ee qoriga dab kale kula wareegaya ee maalinba doonaya inuu meel ku dhejiyo inuu yahay wasiirkii ka mas-uulka ahaa amniga qaranka ayaa leh doorashan qabanaya laba xisbi u qabanaya arrintaasi sharcina maaha caqlina maaha sinaba ugaga suurtoobi karto somaliland shacbigu waa yaaban yahay beesha caalamkuna way yaaban tahay waxaanu ka digaynaa arrintaasi sii wadisteeda waxaa ka warqabtaan in labada xisbi ay commissionka ku meeraysanayaan in commissionkii madaxweynuhu yeedhayo inay labada xisbi baarlamaanka tegayaan arrintaasi waxaanu ka digaynaa inay tahay dab somaliland lagu dhejinayo waxa la yaab leh in madaxweynihii aynu qarankan u dooranay inuu hogaamiyo ee uu dalka mideeyo uu ka doorbiday inuu bulshada qayb ka mida madaxweyne u noqdo hadduu madaxweynihii qaranku inuu qarankan madaxweyne u noqdo ka doorbiday
أو كلمية وعد مدهوينه ونقضه دلك أنتي سكلم مدهوينه الآن ما يصير هدو كدور بدي مدهوينه أي واجب كيس هيد إنه دلك كان دور شو قبته دور شق قرن قبته وعذاب توصي من تاعي أو جوان صلاين وكلمية وعد دور شو قبته أنت كلام دور شو الآن ما يصير وحنو شيء يا الشعب جاي ومضى خير سمال الآن إن هذه حكومة دي يلا بحس بأي لهدين تذكر كلا برد ما نكتر شنينا إن أنت كلنا تش إن أنا أنت كلنا تلا لا عندوني وحنو شيء جاي وفريا لما تاجر يعيش حس بيجا وطني أدي شو كان قبل أدي شو كان دقمو أدي شو كان قاب إن أنا مر نبع قبلين ديوانجيلين هي دورشة لا بحسب وطن فرين تاسن قرتين يا لما أنت على رياشة حسب وطن حرير محمد كوسار ستار تي في هرجيسه.